marka hadaan si gaar ah u sheegano beelanka soo jeedo loo urad kare shaxsaaq waxa loo yiraahdaa calaamadiyo leeyni war meesha gudoomiyaha ku xigeenka golaha wakiilada halkaan nimanka lagu sharfay marka arintii aanu boordkan ka yiraahdo waxa hore naga daayay doorowsada hadii naga xoog weyntiin de naga daayay iska jiqil kana nagu riixaysan labadiyadii oo marka horta oo gurigaasi sidaana waa ugu jiray nooleynteeduna ilmaadeerayaal meesha waa tal waliba waa ku xilinay oo waliba qolada xidibanada in golaha wada joogna xal waarinta hal ogaaday arinta hal loo ogaado cabasho noocaas ah unba la saxanoodba sabentaas ka dhalatay warbala arinta hal leeyo taa intaasan korriya awulo koobaanad ka taay arinta deenad ino tixgeliya nootixgeliya baan ilaa beelihiina waaweyn annaga laftigeega halis noohayd inaanu tagno iyadoo calankii buluuga oo imidaan u dhaaranay kaan u dhaaranay annagoo ilaalinay inaanan tagayn meel meel buluugi ka tagayn guri waxaanu ka rabnay inay naga fujiyaan oo dhaartii baan qabanaysa qofka ilaashan iyo dhaartii baa qabanaysa ama waa inaanu rusaan garino annagoo odayaal iska dhexdhexaad oo dad shacab ah tagno laakiin calanka buluuga aanoo dhaartii calanka shahaadadu ku qorayd wataa inaan ag tagaa waa khalad That's one number one. Number two, waxaan qaadan karaa unity kareeyeen ciidankeena raaco annu kaxaysana kaara waliba annu guutada divisionka kaarayaasha kamid ah baalka baan kaxaysto annu ka ku tagno kaana waxaan siridee dad baad sii marinaysaa markaas silsilada inu dhiigga marinaynana taan annu kaxayso waa hawl qabiyaa oo taagan oo sugayso dagaalka laascanood sabab kamid ah de marka kaasoo kale hadduu soo sharaxo uu yimaado waxba kama yaqaan laascanood halkan uu xoreynayaa Hussein iyo meeshaas ku doodaya hadii la doorto qof xagga ku adag weey miyaanay halkii noqonayn mee waa khasaarihii iyo dhabarjabkii iyo mid la mid weey dambi halkan bulshada ku nool iska gashay oo xagga nafsi ka dhaliyay oo inkaar ka dhacaysa xagga noqday oo sabab kugu soo noqonaysa noqday laakiin mushkiladu ay halkan dhexdaada ka dhacayso cadaalad darro ay sababayso iyo mid xagga aad u geysatay waxaan islaahay xagga ka loo geysanayo waxa ka baqan ka halkan dhexdeena ka dhacay marka in wax badan halkan gudaha loo fiirsado oo aad loogu fiirsado kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni xogsiide oo toddobaadkii hal mar ka baxa shaashada telefishinka caalamiga ah CBA toddobaadkan barnaamijka waxay noogu martiyaa xildhibaan axmed tamajilic oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliya ugu horeen xildhibaan ku soo dhawaada barnaamijka xogsiide horta asalaamu calaykum waraxma bulshada reer soomaaliya waan salaamayaa xogsiide iyo xaalka dunidana waa soo dhaweynaya waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo CBA uu kulliyada bulshadeena u diyaariyey si ay xogaa lagu noqdaan kulli xaaladaha jira oo iska adag yihiin si walba aadan wixii de uu rabbi qadri weyn ka odhan doonaa farsamo yaqaanada iyo tiimka kulleeyaan TV-gana waa salaamaya waana soo dhaweynay waana ku mahadsantiin maalmihii u dambeeyey waxay xaaladii ka taagan tahay iyo loolan adagii golihii wakiilada aad xubinta ka tahay bal halkay wax marayaan xildhibaan waa run weey loolan adag infact ma hay waxba la oran karaa arrin kale oo ka adag oo qaran baa jirta mar hadii ama cirif ha noqdo ama degmaha noqdo ama tuulaha noqdo ee dalka meel ka mid ahuni dhaawac uu gaaro si walba ha ahaatee inkastoo 90% dalku nabad yahay haddana mushkiladeedii leedahay oo waxa weeye wadal yacni bargii oo dhan dhibaato ay naga furantay dabcan dhibaatadaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa golayaasha qaranka ay ku yeelanaysaa waxay ku yeelanaysaa bulshada dhammaanba waxay ku yeelanaysaa degaan kasta oo aynu ku umanahay waayo bulshadii oo fikradii caadigaha ku kala duwan isnisitigii ama dhalashadii ku kala duwan ama sidii ay u soo jeedeen oo bilaa colaada u deganaa dalka ayay arrintani ku dhexdhacaysaa fikrada iyo iskahoribaatinadaasi mar walba haddaan la dejin xaaladda mushkiladeedii leyn golahuna dabcan kama duwan oo waxaabu matalaa dadka bulshada dhibto ay ka dhexdhacday marka dabcan waa arrin saameynteeda la wey arrinna saameynaysa aan cidi dafiri karin waa arrin qaranka saameynaysa waa arrin cid kasta saxaafadda xataa saameynaysa waxaan isleahay xitaa hooyooyinka iyo hablaha saameynaysa jaamacadaha saameynaysa aan isleahay waa meel walba dhibaato ka taagan marka haddaan un gol ahaan soo qaadana kolley horabadee qaab ahaan sibaynu nidaam buu dee goluhu u dhisnaa ama golayaasha loo dhisaa ama bulshada iyo degaamada loo dheeli tiraa ama si aan cid looga tegin qaran ahaan aynu xagiyo xogogaalnimoba yacni u xusul duubnaa in dalku uu bulsho isku duubano noqdo marka arrintii way naga kala furantay annagana gola ahaan ha kala furnideedu waa jiraa marka mushkiladaasi waa meelaynu xal u raadinayno ilaa imakana socota laakiinse waxaan isleahay xalka ugu macquulsan baa u heli doonta aad baad u mahadsantay way watahay xildhibaan su-aashayda labaad waxa weeyaan tan iyo intii cabdisaaq khaliif uu iscasilay gudoomiyihiinii hore ee golaha wakiiladu waxaa soo baxayay isrixrix badan oo tartan adag ka dhexeeyo xildhibaanadii golaha wakiilada bal tartankani muxuu kaga duwanyay tartanadii hore ee golaha wakiilada dhowr qodobba uu kaga duwanyay marka hore xildhibaanadu waxaan xildhibaano soo baxay degaama ka soo baxay xisbiga soo saareen khibrad badan oo gol ahaaneed ka maqan tahay
marka khibrada sheegay ma hadii aqoonada qofku wadan laha ama formal ka ahayd oo jaamacad ku soo bartay ama informal ka ahayd oo induction training iyo sawal baa hadda khibrad ahaan ku heliyay ama bay hadda uu la nool yahay oo ka faa'iiday diin iyo dadnimo iyo dulqaadba taama aha laakiin waxa weyn aqoontii gaarka ahayd ee golani marka siyaasadana kulli sidii xidhan xisbi waxa wax xisaaran yihiin hoggaanka siyaasadeed ilaa ay hannaanka kursiga marka qaranka lagu soo dhaweeyay cidii marka la doortay marka xisbiyada markii hore gacanta wax badan kaalmadoodu anay ka maqneen arintii hadda deeway ka way sidii ma wada haway ka maqan tahay oo way dhiseen golaha xisbiyadu way keenin waa la daariyay xisbiyal qaran bay noqdeen ha dabcan xildhibaan kastaaba xisbiga uu ka soo baxay xisbiga ku soo saaray dad xushmadiisa kugu leeyahay ixtiraamkiisa kugu leeyahay dabcan wana wax qaran ku leeyahay وأسد قرن كلية مركا حلبان كورتو وينو قرتا إنه أسد قرن كلية هو وكيلي وهذا كان تورته كان نوا تورته مركا وحوي دلكو هنان كودي سين وحي مرد الكونستيوشناليين يا سبعة ويسكو حلين وقولي بقى دارن وحكة السنة هو جان كا أما وحرون كرا إذا جدجا إسكو حركة حتى عزبجا يوس يا صدق الله وطبعا عزبجا يقرن كده ما كرا حلي الفرن كرا وهو قرن كلية بقعد أنا كلين وبحنا الريب البال الريب البال ووحنا نقص كلين هو وده وحنا نيون لكن حقيقيا ووحقرن كل يوين حزبه عدو دون هاو عدو دون عمل جلس مو هذا كدون عمل جلس ككالة يقوي نودين لكن أرنتي ما أنت هو قلب بسن قلها قدي سال قربا إنه أرنتي سوق سلم عندك حدنا تلو ينكو ما مغنا يا تلا دميد ولا نمان نقطه مد مواد نمان نقطه مد حزبيان نقطه مد أضي نمان نقطه مد قبرديد هم نقطه talooyin ku weyn ugu jiraan anana waa u baahanay waan inay la soconayaan meel walba ay yihiin marka kala duwanaansho waa jira dabcan wuu jira oo hanaanka wadadii halkii maalintii la mariyay halka maanta la joogaaba way kala duwayeen xaaladii marka lagu jiray iyo taada lagu jirana way kala duwayeen baahida maanta taala iyo tii maalintii taana way taaliina way kala duwayeen waa sida wax u dhaceen marka iyo sida marka hore wax u jirayna way kala duwayeen maad santa way een xildhibaan een doorashadii hore ee een doorashadii hore ee loolankii hore ee golaha wakiilada ee waxu tartanka ka dhaxeeyay xisbiyo hadda waxa ku soo beeray ururo ee bal doorashadan maxay noqon doontaa tusidee natiijahan loo kala bixi doono horta laba goor arintu waxay isugu soo meelba goobay isugu gurraane cidda wax dooranaysa horta wax xildhibaanada cidda la dooranayna waa isla xildhibaanadan 28ka iyagumbaana wax dooranaya iyagumbaana la dooranaya magacay doonaan iyo background-kii doonana ka soo jeedaan ama xisbiga ka soo jeedo ama urur ka soo jeedo taasi dhibaato weyn inagu ma laha kulli waa muwaadiniintii soo doortay in wax talada kulli waa run talada way ku leeyihiin laakiin biyo meel godan bay isugu gurraan 28 kun baa lana dooranaya iyaguna wax dooranaya oo shir gudoonka iska dhex dooranaya marka kursiga ama mid aan noqdo ama islaamid kaasuni ha abuuro cycle kale oo saddex noqon kara marka macnaheedu waxaan u jeedaa wax weyn gudoomiye ku xigeen ku hambi buu yeelan kara uu ku tartamo isla kan koowaad halkiisina waa lagu tartamayaa gudoomiye xukunka labaad hammi buu yeelan karaa milihii anigu imi ka way jirtaa laakiin waa hammi uu yeelan karo xildhibaanka wuxuu diidayaa ma jiro gudoomiye xukunka koowaad wuxuu diidayaa ma jiro kalabaad wuxuu diidayaa ma jiro marka ninka ka doonayo gudoomiyenimada ka kalabaad hadii weeyaan ay dhacday saa u dhacdo kal saddexaad hadii weeyaan ay saa u dhacdo waa hadday saa u dhacdee waa wax 28 kan u dooranayaan iskana dhex dooranayaan waana wax banaan wey laakiin waa hadba saa u dhacdaa weli waa far uur ku jirta mahadsan wey waa tahay xildhibaan waxaad shaacisay inaad u taagantahay mid ka mid ah shir gudoonka ee golaha wakiilada in halkii wax ku marayaan saymax rajaynaysa horta hadaan kelmad ka fatanayaa reer Soomaaliland bal ka fatamo boorim wax lagu soo dhisay qarnimadana wax badan oo wanaagsan baa lagu soo dhisay institutionada maanta ino jira hadday noqoto nidaam xisaabeed hadday noqoto dhaqaale u heerid qaranka hadday noqoto oo yacni dadka laga soo qaadayo hadday noqoto ciidan institutionadii dawladeed iyo dhismahooda hadday noqoto shan iyo lixdan waxaanu leenahay institution oo qaran marka saddex isbi loo geeyay weliba oo sideed iyo lixdan institution baanu leenahay oo qaran magacay doonan iyo hanaankay doonan iyo hawshay doonan baa haynoo qabtaan yacni waxaa waxa lagu soo dhiso unu geeda laga soo sameeyey kadib marka dagaaladii dee inagu yar dhex dhacay dhexdeena ka dhacay kadib oo weliba si wacan inu haddana uga bogsanayo debeldhan oo inaga abaaba waxday inu ognaayo muddo dheer baaruud iyo ragan bugaagta laga qorayaa rag badan intee muddo dheer ka shaqeynayeen faysal laftiisa uu ka shaqeynayaa cal waraab yacni rag badani ka shaqeynayeen ilaa madaxweyne cigaal xidhintay allah u naxariisto raggii xitaa ilaa axda qarameedka ka soo shaqeeya allah u naxariisto raggii madaxweyneyaasha soo ahaa allah u naxariisto cabdiraxmaan tur ka mid ahaa ama bilowyadii si walbaata waxbaa lasoo unkay maalintaa boorima lasoo unkay beelaha waxbaa loo yaraa
marka hadaan si gaar ah u sheegano beelanka soo jeedo loo urad ka rashay xisaaq waxa loo yiri calaamadii uu leeyay war meesha gudoomiyaha ku xigeenka golaha wakiilada halkaan nimanka lagu sharfo nimanka ayuub oo iyaguna urad ka labaada waxa garashay xisaaq waa markaan soo gaabiyay baash in Soomaaliland inta ka soo dog ciirifadii nidaadan warinta haday isku filaysiya anaga anaga daba deemaragtay waxa kuma haysiin de wixina idinku isku filaysiya halka kan halka erbal calaamadii labadii baday xoog baa leeyin gaga yiri marka arintii anigu boorkan ka yiraato waxa la wada naga daayay doorowsan hadii naga xoog weyntii de naga daayay iska jiqil kana nagu riixaysan labadiyadii oday odayguna kulli waa dul qaataa mar walba marka horta un gurigaas sidaana waa ay ku jiray noolayteedu ilmaadirayaal meesha waa tali waliba waa ku celinay waliba qolada xidibanada in golaha wada joogna xal waa arintaa loo ogaaday arintaa hal loo ogaado cabasho noocaas un baa laas xanood ba sabentaas ka dhalatay warbal arintaa hal leeyo taa intaasan koorinaya cawlo koobaanad ka taay arintaa deenad ino tixgeliya baan ilaa beelihiina waaweyn waa arintaa iska yara xilsaar baan ilaahay laakiin taan ka nimaadno tii qaran ahaaneed weydiisay xagga golaha way ku socdaa oo mahadsanid waa tahay xildhibaan gudoomiyihii hore cabsa khaliif xildhibaano badan oo dadu ka mid tahay ayaa waxay ku ayaa taageersanaa in hadii la doorto mar labaad hoggaan sida cabsa khaliif oo kale ah ma la oran karaa wax la dooranayaa hoggaan sida cabsa khaliif oo kale ah la dareenay dadkiisa adiga arintaas maxay kula muuqataa horta waxaan isleeyahay waa wax xildhibaanada ku xidhan waa wax walaal golaha ku xidhan aniga waxa layga rabaan wax weeye halkii banaanaata ee sharci ogolaado ee macquul u eg ee weliba macquul qaran u eg ee dalka iyo dadka iyo diintaba dani ugu jirto baan isleeyahay waraalka igu karaameeya haddii la igartana si wanaagsan weeye haddii la igala leexdana si wanaagsan weeye labada jeerana midna walaaladay colaadna uguma hayo cunfina uguma hayno beeshana waxa lee midna colaad iyo xumaan uguma hayno oo bergii horeba shayga kaa maqnaa imika hadaa tiraa xoog baan ku raadinayaa waxba kuu tarmayso walaalkaan baad ku cawaray adna ku dhibatay waanad ku foolxumaanun markaa midna cunfi uguma hayno waa wixii rabbi qadaro ilaahayna wixii xaq ah hayna waa fajiyaan leh waanad mahadsantay labaad la dhiso hoggaan reerkooda la dareena minintaasi noqonay in mar labaad la dhiso hoggaan aan kursuni badan horta haddii reer dhan la taabto reer dhan haddii la yidhaha waa runta laakiin reer marka la yidhaha u ballaadhay sheekh baa ku jira shariif baa ku jira midaan aqoon baa ku jira dhulmaantaba haddana laakiin magacii ah oo ama hargeysa ku dhashay ka-ab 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 amaka dhulmaantada nimanka la yidhaahdo boqorkoodu waa dhinacan laakiin reer dhan oo raaxsa la yidhaha balanka degan oo misayla iyo ilaa gogol wanaag buuraha dhexdooda kusoo liqaaman oo dega oo halkaa gabiley ee ka dega oo niman dhan oo xitaa cod iyo cududba waa niman waa iyo door jimcan dhashay maxaa la odhan jiray warnima dhulbaantaa laakiin qarniyo hore degaan ahaan iyo dad ahaanba de xagga ka mid ah waxa weeye una magaciibaaba dee halkan dhegaha ku wareegayay si walbaana waa soo helayahay marka waana maanta caqilkoodu waa joogaa suldaankoodu waa jiraa ay hadda galbeedka ku leeyihiin maqule xataa konton kilomitr hargeysa bari meel gaxigta ma gaadhaanba qaar baan arag baan weligood arag waxaan isleeahay hal qarni iyo badh shaqo kuma yeelan bari marka haddii la yidhaahdo dee marka kaasoo kale hadduu isa soo sharaxo u yimaado waxba kama yaqaanba laasacnood halkan u xoreynayaa oo seyn iyo meeshaas ku doodaya iyo xaggiisana ku doodaya degaankiisa iyo dadkiisa u yaqaan iyo buurtiisa iyo beertii iyo gogol wanaag iyo dhulkiisa iskaga doodaya halkaana waxa weeye wixii rabi qadare iyo wixii xaqabu ka odhanaya marka horta haddii dee ummad dhan la taabto ummaddii nooc walba yeelanaysa ku kale oo kenya iyo nfd iskaga nool baa ku jira marka mid qoriluugud ku uuman baa jira oon xaggaaba marka dadka horta waa kala duwan yihin laakiin aynu soo qaadanayn nidhaahno dhowrka nooceed bulshadu u kala had iyo jeer gedisanta u kala gedisan tahay qolada aggressiveka ah ee xagga aadka u taageersan ama ssc aynu nidhaahno ama soomaaliya taageerta aynu nidhaahno oo beelaha kaleba wadda way ku jiraan waa laga helayaa buurama laga helaya argiisa laga helaya meelo badan baa laga helaya oo innaga xitaa candhamacaan baa laga helayaa dhexda meela sheegaa candhamacaan baa xitaa laga helayaa haddaad tahay dee haddaad cidhfadii tahayna isanada point laakiin si walba muwaadiniintu markaysa sii kala guraan candhamacaan baa lafdeeda xataa laga helayaa marka si walba ha ahaatee mar haddii si guud beeshii la wada taabto su-aasha aad weydiisaan kusoo dhawaada kuwa aan ka saaray oo dhan wanaagsan ka wada saar ama kuwa fikirkooda sida kale uu isbedeli kara ka saar haddii la doorto qof xaggaa ku adag weeye miyaanay halkii noqonayn mee waa khasaarihii iyo dhabarjabkii iyo mid lamida weye waana in laga digtoonaada weliba
وانا ان لقيت دكتور هذا بلشو يا امه جاب كذا لقيت دكتور هذا حنا وباحنا هاي قف وسيله ذي قرن يا بلشيد با اسكو ذكري منا والله منا والله حدي لا يرى دور ماشي محل هريسا لا بقضب بسببه لا بقضب اي سببه مت سدحت كبجل لا بدا قضب وحوي ذنبي هلكم بلشده كنول اسكا غشاي او حقا نفسي كدليي او انكار كدعيسا حقا نقض oo sabab kugu soo noqonaysa noqday laakiin mushkiladu ay halkan dhexdaada ka dhacayso hadaan la daray sababaysoo iyo mid xaqaa aad u geysatay waxaan islaay xaqaa ka loo geysanay wax ka baqan ka halkan dhexdeena ka dhacay marka in wax badan halkan gudaha loo fiirsado oo aad loogu fiirsado oo inaan yari intu isagoo jaamacad ka soo baxay ama inaan jaamacad ka soo baxay wasaarad ay shaqo ay maqashay inay geysato oo la yiraahdo aqal reerkiina adoono ama wasiir reerkiina adoono ayaa mushkilad daba waxa la baan leh ama qarnimadii real administration ki dalkani weliba golahan leeyahay aynu real policy sameeyno aynu waxyaabaha xal u sameeyno waxaan ka dhalinayna jaamacadda ka soo baxay haayelo halkuu degayo weliba afarta jeho ee magaalada caasimada halkuu ka degayaa haayelo salaan ku soo qaadaya magaalada Hargeysaad 200 kun oo guriba ka badan weyd rikoorka kulli dawladda hoos yaala walaa yaabaa inay intay ku sheegana noqotay inta cashuurta ka qaadaan laakiin inta cashuurta laga qaadinay wasiir galay dawladdu leedahay xafiis dawladeedii ma masaajid wax badan ba jira laakiin rikoorka guud kulli 200 iyo saaid buu 200 iyo saaid ka milin iyo 400 ku noqon hadii la yiraahdo degmadu reed loo sameeyo degmada reed loo sameeyo la yiraahdo degmo waa inay ugu yaraan intay qof yarata konton ku noqon qofadii la yiraahdo milixdan ku noqon qof 400 ku noqon magaalada Hargeysaad waa 24 degmo afar ila tan degmo weli dhulkeedii xitaa ma qiyaas kula deganka waxaanu ka rabnaa jaan goyntii aan kanahay ama kula haye waxa laga rabaa jaan goyntii aan kanahay waxa laga rabaa waliba intay u durkaysay waayo meel kaliye waxa weeda degan yiin milyan iyo 400 kun milyan iyo 400 kun sheekh baa ku jira shariif baa ku jira ilmeer sabi baa ku jira inta qaan gaaraysa waa in ka badan 35% baa qaan gaaraysa oo guursanaysa intaasina jagad gurigi hore dhaxlanay abood la digoon mayna mid kale male halkay degi lahayna uma qodno waliba waa hawl qabiya oo taagan oo sugeyso dagaalka laascanood sabab kamid ah salaam calaykum wa rahmatullahi way waa tahay xildhibaan waxa jira dad badan oo ka cabsii qaba doorashada golaha wakiilada waqtigan loo lagayn kitay taasna ay sababteedu tahay inaad doorashada hore isku gacan saartay ama mar badan in badan istiijiyeteen bal maxaa isii kula muuqataa in loo la kaadiyo horta ilaaha khayr ka dhiga tanay inay way ka sii adkaanaysaa ana ka sii adagtahay baan jecelahay anigu way ka sii adkaanaysaa sababtu ay tahay xilli walba iyo maalin walba xafiis goorta marka la isugu yimaado haddii golaha isugu yimaado subaxba marka halka la isugu yimaado rag isla golaha laftiisa lagu shawro wixii arrinku ahaa sidii diini ahayd dadnimo ahayd dhaqanka aynu lahayn hiddaha aynu lahayn halka lagu mushaawirado excellent laakiin haddii ay nidaamadan kale ay imikaad ka sheekeynaysaa ayna galaan oo wareegyadu meelo kale bataan iyo shuruudo caadiyadu taa kulli waxay noqonaysaa arrin dhinac selinimaka oo dawladnimada wax u dhinta xafiisnimadii real xafiiskii waa xafiisku waxbuu leeyahay nadaam buu leeyahay xafiisku hadii jir haybad buu xafiisku leeyahay in xafiiska la fariisto xafiiska lagu gorayaa lagu gorfeeyaa waxay ka muuqaal badan tahay ka sharaf badan tahay ka karaamo badan tahay taa in meelo kale la warwareegaa iyadoo xafiis jiro marka golow inuu fadhiisto arinta ka shawro si kooban oo bilaa naxliya oo bilaa cudur arinta loo gala waa arin laga marmaan tii aad weydiinayso hore iyo tu kalaba xalkeeda ayadoo deesada dhakada lagu wada hayo laga wada go'aan gaar maadsan way xildhibaan adigu waxaad ka mid ahayd gudidii loo xil saaray magaalada Laascaanood waliba gudoomiyahoodii baad ahayd bal gudidaasi xaqiiq ku dambeysay xildhibaan gudidi hawshooda waa wadaan arrin resolution golow aan saxii baanu keenay oo recommendation kiisa wata problemka wixii aanu ka hadli karayn inaan kaga hadlo wax badan oo aanan ka hadli laba qodob maanu ku tagi karin waa qodobka koowaad ee wax weeye cidda dhinaca kale ka soo jeeda oo wada hadal ogolaata qodobka labaad oo aan nabadaynta ogolaata qodobka saddexaad ka noqota calanka buluuga iyo qoryaha la yaacay laakiin annaga laftigeega halis noo ahayd inaanu tagno iyadoo calankii buluuga oo mid aanu u dhaaranay kan u dhaaranay annagoo ilaalinayna aan tagayn meel meel buluug ka tagayn guri waxaanu ka rabnay inay naga fujiyaan way dhaarti baan qabanaysa qofka ilaashanaya dhaarti baan qabanaysa ama waa inaanu rusaan garino annagoo odayaal iska dhexdhexaad oo dad shacab a tagno laakiin calanka buluuga anoo dhaarti calanka ashahaadu ku qorayd wataa inaan ag tagaa wakhal taas waa number 1 number 2 waxaan qaadan karaa unity kariyeen ciidankeena raaco annu kaxaysana kaara waliba annu guutada division ka kaarayaasha kamid ah baalka baan kaxaysto onu ka ku tagno kana waxaan siridee dad baad sii marinaysaa marka silsiladeena dhiigga marinaynana taan oo kaysoon marka bal cadba caqlaad leedahay sidaanu ku tagin lahayn ee kale haddii ay inaanu la hadalay
oo aanu nibaadno oo baalka korno looga yara qaado keen hadda ilaadan yara hoos u dejiyeen kisan la dejin kareen shahaada oo dad islaamayay daayagu ana oranayn ma la shahaada dejiye keen baliyagan hadda ilaadan turta ku seenin halka yar dhiga geed baabana si suuri waa sax inta nabadayn taanu wadno laakiin arintaas noomay suura galin waxaan aan say isugu badhibin aad boogumaanaan baahneen inay suura gasho way ama dagaal uman ku tagleen أنت ما دامو أكسف نسكي وبدنا بس هذا اللي بدنا كل شيء أنا وحوي وحيدت كليني أو قرصونة أنا وجوجي ماش مر كهرباء تاس نمبر 1 بوينت قفل بان لا وين اللي لو وين اللي لو قرأت هذا قارب ضم من هذا كريم ونفق السعادة وقاعد ذكر السلام عليكم ما دامت قدومي قد هذا ها والله حديدين هذيات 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 إن بدل وقدام بين هذيات كقولي شر قدون كقولها وكيلا ان محاكو قرشيسن سمحرتينسا وخي انو دلكي كبدري كران نو قرشيسن بيلان تارغيسا 7 سنه دون دديبيسا وارين تاغن وي وارين ادو باهانتاي وارين دلكيناست اريما غاديدك او مانتا ما غدارك ميشاد مرتبه لوو ديمانيو او نيداملي او رك خبرا وليبه وزاره غاديدك اوغا ييداي اغلن او سو اغر بخين ددكن او استراتيجي دي لوو بدبادين لا اي ادنا ديارته او وليبه مدحوين او كاهدلاي ان بدن او كاهدلاي او غدي لو ساره او ارينتا حلكيدا لا كينو وا ارما اي نو يالا اي بدبادده دلكن اي امدان سيستم كيبي رغاسي ودان كمبنيي وليبه كديوان غشينين و او سو اغر بخين 10 بلود ان كبدن اي دلك جوجين او ديلك ايغو اسك بخينين او انو قورين او انو ديارنين او انو فانسينين او الا وزارتي غاديد كلا شقينيان او دي جي اي وزيرك اي وزيره كلا اي الا حتى دي جي ماليه انتبا ايغو هين خلبانه قار كميد ايغو هين غديق غاديد كاين لا سودان او دي غديقي لو خيل ساراي مدخوي اريمه بدن با ماركا دلك aadi aad inoo yaal waxa kale inoo yaala balacyaduna horta qodobo badan baa yaalo oo soo wada koobi kareen laakiin hawlo badan oo qaran ku leeyahay oo yaala ba jira xeerar badan oo iyagana dib loogu noqdo oo qodobo yar yar u baahan in la casriyeeyo in la casriyeeyo walaga yaabaa in arrimo badan oo constitutionka furidiisu aad in looga hadlo waliba arinta khaatumo ee gudiyaan markaa su'aashay ay ku jirtay oo gudidna ku soo dartay wax wax ku oolay oo aragtay oo nabada ka qayb qaadanaysa ayada lafdeedu implementationkeedii iyo fulinteedii way waa arino tala way arinta kale xataa gudidii sugeysay riixitaankeedii qodobadii recommendationka resolutionkii golaha soo saaray riixitaankiisu gudida yadiiba u taala in aanu u yeerno cidii fulinteeda lahayd oo haddana dabagalkeeda aan wadan waa arin kale oo idin sugeysay oo noo taala way anaan ku boorini laakiin haddana waqtigoodii waxaas wada leeyihiin marbadde oo dhacmeysay u kala sareeyeen baa loo kala guraayay hawlo badan baa xeerkii adarkaysay ee gudida arrimaha gudu soo dhigaysay guruja weeyay baa adarkay awkaad uu golaha kaga hadlayo akhriyay baa adarkaysay oo isaga laftiisa hawlaha golaha yaala contribution baa halkaan laga sugayay dii ama aan gudi ahaan aan uga qayb qaadan ama aan dhelo ama aan helin intaba marka wax isku mid ah waa hawlo badan oo dalka leeyahay dal ahaan iyo diid ahaan iyo diin ahaan iyo qaran ahaanba diyaad guriyo jagada musharaxnimo aad ku tartamaysaa والله وحي قرشنا أولاد يا علو الحمام منا أنا قاضي منا إنا أنا نقاضي بالشدة منا أنا نقاضي الحل بأن الله منا أنا نقاضي لكن ستة ويرا قايلين إنت على الضلغات إنت على الضلغات وعسلة قرب إنت بطن إيه وحيا بها عدة هدا يرى يقو أيه قنو الضلغات كابضيان تانوان تانوان لا تانوان لا لكن بالشدة هرس ما الله حوالي ورو إنيو عيني تدالو أو إسدقي سنو أو إسدقي سنو أو وحي معقولة وحي معقول كل ولا ودا غرانيا كل ودا غرانيا لكن وحن لو اوغين با سي لوغه ورماي تانا اينو ادو فيرسن ادو فيرسن اما ها نوقتنين مدخو لاايو اما ها نوقتنين مدخو لا دعايديو ارينتا قبل غنيي اينو فوغانين ارينتا قبياله دي اينو فوغان دد بدن با مر ولبا وخلا سو دغا اساق با غوسني ذاتس نت ترو ما حقيقه ما حقيقه كيرات كما توغو سريا لاس سول giraadada ugu sareeya lixdankii taariikhda historical waxaynu hayna in ilaahay warbalu kaadiyo meeshan ay nagu yaacaysan wax naga xiga garanmayne Soomaaliland baa laga hadlay dad wax wada leba tishanay ilaa maanta dadkii beenuna ilaa maanta dadkii beenuna marka haday wax Soomaaliland leey markaynu ka hadlaynaa maaha in teena yara hoos aynu soo soo degno horta taasi reer Soomaaliland baa la hadlayaa horta arintaasi arintaasi inaan ku fogaanin yey nala dhaafin inta saraaxada ee kaftanka yey nala dhaafin qabyaaladdu dubti wanaagsanayd ee lahayd baan la hadlay ilaaliyo ee waalidkayna dhalay inuu walba ka soo jeeda sharaf dhalay isku dooneen ee la isku siiyay inuu ku dhalanay wanaageeda hala dhowraan leh iyo taa inuu isku kaalmayno aynu dunidaba kaga hormarsanay hadday noqoto mag iyo heelmaba aynu isla garab taaganahay oo waliba diiniyana aan arag qalad ahayn
وطاي داودي اللي انت سوى حي نوصف مرمي برامج كيني حكسيد وطدوات كانوا مرتين وغها حلبان احمد تمتشلع وكمدا قولها وكلا دا سمالان برامج كان بدلا مدا انت نكو كل ما ينو داودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.